إن كبرنا لباتن قارية يا سعد الله صدق في واحد يكون حنبيهن دولتك ما قال المقدس عاصمة ذلك قيد كأنه سكاك الجوشات دقمة ولا وين قبل كشبة لاسة هي ما قال المقدس عاصمة ذلك يا واحد شجعين إن مدته بعده أي كون حنبيهن ديجان كسين كذا دولتك ما قال المقدس صاب ذلك أسوق حنبيهن إتهايبا لعاق حدافة أمرك عسير الجسور رجع ليدا سكاك الجوشات المقدس صار كذا دقمة ولا وين qaar kamida gaadleyda oo la hadlay telefishanka SMS ayaa waxa ay tilmaameen in cabashadu marmarka dambeysay si xoogaysan si isbaarayinkani ku soo badanayaan intuu dhaxayso Muqdisho degmada Walaweyn balse xaalad ugu darana iminkay ka taagantahay seenka dheer oo muddo toobaad ay ku xinnabeen gaadleyki Muqdisho ka baxay ee Walaweyn aadayay weeyo cabashadeena waxa tahay anagu waxaan ahay gaadleyda oo ka shaqeeyo degmada Walaweyn ilaa Muqdisho hay marka cabasho waxa ka qabnaanay oo isbaarooyinka oo soo batay ee gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan Abdul Qadir ila Muqdisho hay isbaarooyinkaas awl waxa ku qabnay oo dhibsaa ila ku qabnay hadana waa la sii laga jibaaraba anaga waxa qaadan jirnay barbaqashiira 10 doolar ila Muqdisho aan ku soo rareena 20 doolar isbaar lagu bixi jirta 10 doolar aan soo rareeyo hay tabankii laga dhaw imaaday hadda من على شيء للداية صوب حي أو هاد السين كبر أو زار ما يشتري على برو بوك شن دولار كرو وايا واحد اسمع رئيس أوت على معيد مد ولا دب مسوا دب مركا ملشيا له هو أيضا كتر سنة يكون دولة ما يكون كافر قلب دب مين هو حاول من أو قد جاهز وسكشي جاي وايا أو نمك أو سين كبر جوان مركا أنا قاعد أنا العجاء يبصرنا وحليهن العقم أنا توريس نكاس على شيء لا يلمبر كيس توس على وطوره نكاس على وطورنا أنا قال حاجة واي مركا وحنوشك تا عليك قال لي هن قال كيلو نوع ما انتهى كشقة السنة ما انت قبل مركا أكل جوشتان أنا يهرتو حان كشقة هنا هذا ولا وين إلا مقدسو سفي عن برو بقسلي وحان هاي عاسلي سفي عن أنا قاعد في الصوت إنه بس أنتو كي ما تقول وين ما يشانكوا باكن أنت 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 أبغي يسعى أرنت أنت ما تعال أنا دبك أنا هاي وين نك على شيء تاني نقول ليه يا هاي عبشة كتير هل كيو كتير سيا هاي أما مع ملكي يو هسقى نك على شيء كتير سيا هاي جبل كبنادر كتير سيا هاي وين ده وين كيسنا أبغي وين هاي آه marka maxay isbaarada marka aad ka cabanaydaan lacagtaas dheer yaa leena ka qaado shakhsiga sheegtay telefoonkiisa lagu diraayo halkee ayuu ku taalaa ba halkee ayuu taalaa waxay taalaa sinki dheer ay taalaa hay meeqa maalin ba cabashaasi qabtaa marka dhibaato halkaas ku qabtaan anaga laba isbuuc ma shaqaysanay labadaan barbaan wadadaan oo jirnay la weyn shalay ah waxaan la soo hadlay gudiga sare ee gambo sidaa wuxuu dhahay arintii aan xalinayay gabaaridan ala kala fasaxay wadooyinka la furo sidoo gudoomiyaha degmada Walaweyn kula soo hadlay gudoomiyahaana imaaday gudiga gaadiidka sare aanay ila soo hadlay ala fasaxan leen haye sidii ku fasaxnay maanta hadda aan kula hadlayo fiinka dheer ay joogan gabaaridan oo u socotay degmada Walaweyn waaye siinka dheer iminka maxay ku qabanayaan marba hadii la fasaxay لما فتح الدبا هذا الله قصده ما كنت قدوميها وفتح فيه الموضة هاي دبا الله قصده هذا نمانت لمانت إذا أردت مركز كتوب عن دقمده والليين واي مربا هذي قدومي دقمده والليين إذا راح اللي قايدك والله فسحة اللي يري مامك قبل كبنادر عن الله اللي يري محيطة مركة عم بييتا هاي عدة مركة سويني كنت قدوم قايدك ورتاقا ويني وحاو كنت قدوم لنك على سيد اللي داي إيو قدوميها جنبو لنك وقصر أيو هاي بلام واور ورنباي بلام واور waa dadkaas aad sheegtay xaqay joogan ayaga xaqay jooga markay igu ka taliya waxay joogan gobolka Banaadir ilaa Afgooy meelahaas ay joogan walaal horta waanay waawurta wax wada warabukiska darawliintaana si fiican waan ka shaqaynaa degmada Walaweyn ee Muqdisho hay waan awasha kana isbaaray inuu igu soo kordhiyay oo ana dhigtay gudiga gaadiidka hay aan leeyahay baawur shan qofood qaar oo warabukiska wadana سفيان داور كشان قفوضا لكارا هاي شان في قفوضا هاي كان قادنا يعني إزارك السحاتي في جهالي وليه شيرا للقريب وعلي ليه إيشاقين قد بيجا أمري العقسان ديت هاي
هذا من أول الزراعة أول الجلدة وحاسس سمينا يا إذا ماذا ميا ها إذا ماذا إذا ماذا إذا ماذا ولا لا ليش لا ليش على في وعلي بكون دي كلين زارك بكون دي على كلين الدنيا شكله ويا وحين أشجت إمك وعشرتين لعك حد دافع عشرة الجسور يقول مركي ورا العتة لأن كان قاعد يجري واي مصر العتة ولا قاعد يجري ولا عتني يسند ولا عتني دور عمان قديم كتير dibaanku qabnay diinka dheer waxa la soo dhigay isbaaro oo loogu qaado borobukis $5 haye siinka dheer ma hadda la soo dhigay ma soo rootin hadda la soo dhigay hadda la soo dhigay waxa soo dhigtay nin la yiraahdo arsiid oo hoostaga gambo nin la yiraahdo waxa uu gudbiga sheegay waay siinka dheer meeqa maalin ayay taalaa isleeda meeqa maalin ayay noo sheegi kartaa halkaas taalaa dibaanka la soo dhigay isbuuc markii la soo dhigana waa ka doodnay wadooyin aan xiranay waa iska dhigana walabeen gudoomiyihii aan ugu soo baxay waa uu yiri inuu sheegay nimankii waa la hadalnay waxaynu leeyihiin isbaaridii waa laydinka qaaday baabuurtii gaadiidka la fasaxo dadkii masaakiintii iyo wixii inay isku kaxaynaayan waa laga fiicayay bal gaadiidka la fasaxo markii la soo fasaxay oo aa imaanay magaalada muqdishona ballantii waa nalaga baxay waxaa la yiri lix doorarka oo kuma ballamin haa taban door waa laydinka rabaa hadda wax dhaqaaqay ma lahan gaadiidka meesha ku xanimay hadda way marka hore lix bay sheegeen marka daba toban bay dib ka sheegeen miya haa markii macnaha maadaama idinka mudaharaad aad samayseen anagana macnaha ay sheegeen waa isaga laba jibaan aad idinka dhigaa lacagta abal way hay marka siinka dheer isbuucii taalaasaa sheegtay waxa kaliya ku xaniban iminka magaalada walaweyn ka soo baxda masakan ka yimaada gobolada kale ee koonfur galbeed waxa ku xaniban degmada walaweyn baabuurta ka soo baxda waxayna u heystaan lacagta in lagu sameeyo walaweyn oo makiinad taalo lacagta lagu sameeyo hay waa hay marka laga tago siinka dheer ma jirtaa meel kale isbaarooyin ka yaalin oo aad ka cabanaydaan waa ka cabanaynaa tana noogu daran tana hadda noogu daran midi kale waxay ka soo bilaabanay abdi noogu soo bilaabanay lacag waxaa lagu qaadaa $3 markaa soo baxday buundada waxaa lagu qaadaa $1 abgoodaa waxa ku bixi $5 lix door noogu baxdaa sangafoona wadana min $5 eh labaatii $5 aan kusoo baxnaba wadadiyaan ku baxdaba siinka dheeraa imaanay laba doora lagu dhigaa waa soo bixi waxa imaanay isheeleen agis control waxaa lagu qaataa laba doora lagu qaataa kubiidaa imaanay laba doora lagu qaataa diyaariga saar baa lacag lagaa qaataa wili oo hadda diidu waxa lagu leeyahay kala wareega lagu leeyahay way hay marka cabashiin waa taa marka fariinta uu dambaysay marka aad u diraydaan maxay tahay maamul gobolka ee mas-uuliyiinta iminka dadka waxaan ka sareeya iyo kan gobolka waxaan u direynaa baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan u direynaa in dhibkan lagu haayo in nalaga qaado haddii nalaga qaadi waayo inaan gaadiidkeena iska dhiganno oo meel aan ku xaraysanno inaan waddo ma haysano amni ma haysano nolol ma haysano dad rayida waxba aan isku haynaanay raggii gaadiidleyda iyo gorbusleydaan naanay marka wadadaana awleed nugaayo siinka dheer khaasatan siinka dheer waayahay waxay noo sheegtaa marka imise maalmood iyo halkaas ku xayirantiin wallaahi maalmahan adiga muddo isbuuca isbaaraad wadnay oo intay arrintan socoto isbuuca waaye meesha waxaa maanta lagu xayiri baabuurta lixsaa ilaa adeer ku xayiriin baabuurta baabuurta casiyaasi iyo baabuurta boorbogsiyada marka laba maalmood ka horaana mudaaraad sameyna wadadii isooneed ka mudaaraadeen nin la yirahda alsiid oo agtada damba oo gudiga gaadiidleyda ah marka arrimaha lasku haysan waxay tahay isbaaro kusoo kordhatay siinka dheer way hay gaadiidka halkaas ku xaniban iminkaa sheegtay tira ahaan meeqay gaarayaan gaadiidka meesha ku xayiran ugu yaraan 30 gaari waaye oo boorbuqsiyo u badan oo 20 boorbuqsiyo iyo 7 iyo door caasi adii 7 iyo ogoo waay intu meesha ku xayiro way hay bal agab nuuce ayaa saaran gaadiidkaasi waxaa saaran hamuul bagaash tiibi sokorti xidiidi burki iyo rakaabki iyo dad masaakiin oo dan daranoo rakaaba baabuur yar yar rakaaba saaran iyo bagaash gaadiga waaweyna raashinkii sokorti iyo magaalada ilowga adeega lahaa degmada aa saaran
waxay dadkii gaariga saaray rakaabka ahaa miyey meesha in kula xannibayeen miswa ayagu waa tageen maya meesha ku wada hayreen sababtoo ah yaani ragii oo dad qaar oo dumar jiro dad qaar oo adeena jiro oo meesha ka tagi karin oo indha xiran oona awoodin laba xamuul ah lacagtooda inay diibaan taas darteed meesha ku wada hayreen haweenkii wiilishi gabdhihii wixii dhan meesha wada joogaan waayahay nimankaas aad sheegteen iminka aad eedeynaysaan iyaga ma la xiriirteen oo ma kala weesheen dhibaato inay halkaas ku qabtaan haa waa kala xiriirnay arrintan muddo isbuuc ay socotaa waa kala xiriirnay laba mar saddex mar aan ka wada hadalnay arrintaas waa imaanay noo imoobay dhaheen haddii aad la xiriirteen maxaydu ku jawaabeen yaa waxay leeyihiin noo imaad waa wada hadlaynaa haddana kolley wax wada hadalna kama hayno raggii na ballamiyeenna ballanta kolley inay ka baxaan aan aragnay ninka la yidhaahdo gambe khaasatan gambe ninka alijidaana islaatan khaasatan gambe ninka waddada daraad ilmaha marmarkay mudaaharaadayeen waddada naga fur waaye oo dhahay waa xalaadni helaa imaado raggii guddigii oo sare oo hoos oo magaalada jooga markay aadeen ugu dhibaatay waayeen marka dhibaatadaasaa jirta waayahay waxaad sheegteen in guddoomiyaha degmada walaweyn uu idinla hadlay jidkana aad furteen uuna sheegay inuu la hadlay nimankii si markaasi dadkaasi rakaabka ah ee gaadiidka wata loogu dhimriyo in magaalada marka ay soo galaan bal maxaa keenay ayadoo markaa la fasaxay in dib laga xiro oo welina gaadiidka halkuu ku xanibay yahayba oo lacagtana la kordhiyo wallaahi waa fahmi lahay awel shan dollaraa ay sheegteen shan dollar kadibna toban dollar ay ka dhigeen ma fahamti ilaan mudaaharaadkii aan mudaaharaadna awgeeda iyo maxay ka bedeli kartiin awgeeda toban dollar nooga dhigay ma fahamti waayahay markaad qaydeen kadib wax mas-uuliyiin oo ka tirsan dhanka maamulka gobolka banaadir oo cabashada ka tihiin ma jiraan ama kan gobolka shabeelle oose xitaa oo adigu markaa aad ka imaadeen wallaahi taas anaga ma ogaan karno dad shacabaan nahnay gaadiidley khaasatan darawle nahnay barnaamijyadaas nahnay ma ogaan karno barnaamijyadaas waa ogaan kara ragga annagana matalo kuraa oo leh yaani guddiyaan nahnay nimankiina kolley hadda warkooda waa inay guddi soo waayeen inay noo cadeeyaan oo guddiga gaadiidleyda waayahay marka hadda muxuu yahay qorshihiina xiga maadaama weli gaadiidka muddo isbuuc halka ay ku xanibay yihiin agabyadii kala duwanaa iyo dadkii rakaabka ay saarnaana meesha ay ku xanibay yihiin maxay tahay tallaabta xigta ee aad rabtaan inaad qaadaan haddii arrintu seen wax iska bedeli weydo wallaahi kolley waxaan ka bedeli karna horta ma jirto laakiin insha allah dadkii quseeya waxaan rajaynaynaa inay saan wax noo dhaamaan inta mna maqlayso codkeena maqlaayo cod deer aan ku leeyahay barnaamijyadan in wax nooga bedelaan rabnaa inkastoo raggana haysta rag gaar oo la yaqaano oo haddan aan la dhehaynin rag qaaraan ku haysta laakiin dadkii la aqoonsan yahay in waxna nooga bedelaan rajaynaynaa insha allah waadhogna waxaana darawaladii ka mid ahaa gaadiidka meesha ku xayiran si fiican khaasatan qoladan barobukiska wadaa ka mid ahay fiican haye nio waa horta cabasho ka qabnaa dad oo guddi sheegto oo guddiga isbaar ahaan badishtado si fiican ambaxdaas lacag ay soo sheegteen oo kordhine annagii nama qabataa dhaahnay gaadiidkii waa dhiganay adi muddo isbuuc arrinkeeda gartii lagu dhex jiray waayahay marka waxay noo sheegtaa keliya waxa meesha ku xanibay siinka dheer ma waxay yihiin gaadiidka markaa muqdisho soo gelaya mase kuwi ka baxaya waxa ku xanibana qayb ka yihiin waxa ku xanibana wuxuu yahay guddigii hadda gaadiidka saaka way soo galeen noqoshadii wixii magaalada soo galeen naqan ayaa ku xaniban haa noqoshadii aan noqonaynaa meeshana lagu xayirin haye lacag aana awoodin ay sheegteen waya marka waxay noo sheegtaa lacagtuma waxaa laga qaadaa kuwa soo gelaya mise kuwa ka baxaya markaa gob walaweyn xaggada aadaya soo gelista annaga markaa soo galana waa nalaga qaataa markaa baxaydaana bixitaankiina maanta waxayda keenay toban dollar laiska rabaa waya tobanka dollar ma kuwa baxaya laga rabaa mise kuwa soo gelaya bixitaankii subaxii horena waa laba dollar soo gelitaanka waa imisa laba dollar labo markay baxayaan waa tobanka bixitaankii waxay maanta toban dollar sheegteen
واي مركب دجاليك كليه ماشي كحن من واكون مجالك بحي دنك ولا وين اذهب اه جاليك كليه كحن يعني لو قارت كوبي بالوين كسبب بحد ما كليه بس كو مجالي سوق لي عادي وشقينا يا ميا ما جاليك عادي وشقينا لكن بحسانك عدى نجا وانت جاليك واحد ترسن اكو بحنا انا كسوق لنا وانا هذا مركب ترى دجاليك كسبب واي تريدين واي مصاد واحد ماشي كحن بس هدر كان دواري صدر جاري أو دواري ودواري سمية ويران أبي لواتن وضربوكس يوطون عاشي حمد واي هاي مربع الدياد مغالينا كبحنا ليني دي ذالك مركة إسباري ليني ديكتاي أو شاكتيني تبان دور ليني كبدونا يو واح إلا يأمنك إلي جميد عبشينا إنكراها لي هداتين قاد لذا مجرا والله إلا حد وحبو ما هينا واح عرمتين كهد لا ما عرمتك نوي ما عرمتان ثاني وحجرا نبع مجرا أذكري أنا هرت أنكلية أو بورتي باكل. واي واي هذا ما حاصل مني إذا مر كاربتا أنا صميدان. والله واحد صميدان ومرق أنا يا دبري ومساكين أنا. سفيا عن. واحد صميدان أول نما وجربه. الجارية دي دواري دي عمشي كريم ومشي عم آسي حنين قط عبدين المجرنا شغلنا ما هنا. مرق واحد تاي سين كده ما دام كوح نبتي دك الركاب كي جاي كي شهر أنا وولين هالك كوح يريهن أو مال كله عمره. ما لا راع مولا عم جواري كلام إيش هذا ما يجربه ومبدأ أنا حواي عروري هواين أو بدل واي هاي تبغى كدولار ما إيش أسكالي على الوقعة ذا مثل حاجة لما لك لو أيضا الوقعة ذا عبشات كتير ما إيش بارويك مبدئين لكن مبدأ أنا هذا اللي يسوق لي تبغى كدولار واي هاي هذا أربع سنتين إن شاء الله قال لي ده كشقة يستين تود حيس ما قالوا كه مقدشو إيه ولا وين يقبل كشلة الله وسه aya ayan waxaynay sheegeen in cabasho weyn markay ka muujinayaan shaqsi ay sheegeen ka tirsiin maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen in marka lacad xaq dhaaf ah ay ku soo rageen gaadiidka ka baxaya gudaha caasimada markaasna aadaya degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelle oo si halkaas ay tilmaameen in wadaan dad rakaab iyo soo kale badeecooyin kala duwan wulina marka muddo toobaad ay ku xanabiyeen kadib markay maanta la hadlanay sheegay markale إن لعقتي كوريين أو لعقت من دورة كده يعني هالك مركو هذا مركا يكده البدن لعق شن دولارا وحين سوق اللي باعوا درين دولة الصومالية جارا معمول كجبل كبنادر أيود درين مركا هنا رماسي وحلاقة قبطو